Puntland ka gadaal aasaaskeedii sanadii 1998-dii waxaa markii horeysay ka qabsoomisa doorasho dadweynuhu awoodda leeyahay oo rabitaankoodu shaqaynayo. Waa niyaayirana waa wilkeedu soo daahay 23 sano kadib codka shacabka ayaa go'aaminaya cidda guusha helaysa. Dadaalka guddiga doorashooyinka waxaa dheer rabitaanka rayidka oo hamuun siyaasadeed iyo hilowba u qaba qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Ayl waxa ay ka mid tahay 3 degmo oo loo aasteeyey inay ka dhacdo doorasho tijaabo ah oo shacabku go'aamiyey yahay. Magaaladan xeebta dhacda waxaa lagu tiriyaa meelaha taariikhda fog iyo ilbaxnimada Soomaalidu ku duugan tahay. Waa kalkii labaad oo qof iyo cod Ayl ay marti gelinayso. 53 sano ka hor sanadkii 1968-dii Ayl waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod oo rayidka codkiisu sanduuq gaaray. 53 sano kadib 2020, Ayl waxay isku diyaarinaysaa martigelinta doorasho qof iyo cod ah. Kasokow saxmadda ololaha iyo isu soo baxa taageerayaasha ururada siyaasadda, Ayl waa sidee soo dhaweynta nidaamkan xisbiyada badan? Degmada Ayl waxaa ka socda doorashadii ururada, ololihii ururada aad iyo aad baa maxay haytay dadku waxay u diyaarsan yihiin in ay maxay haytay doorasho u dhaqaaqaan, in ay xisbiyaasha loo ololeeyo. Xisbi kastaaba wuxuu soo muujinayaa quwaddiisa iyo saameynta uu ku leeyahay degmada Ayl. Haytay dadkii magaaladii dad badan baa imaaday huteelada, meelaha cuntada, maqaaxiyihii dhammaan meel wax lagu kala iibsanayay aad waxaa beebeleshin badan baa soo galay. Halkaa waxaa ka soo baxaysa in maxayatay dadkaas wax gacansatada iyo dadka huteelada ay ka faa'iidaystaan, maxayatay magaalada wax soo geliyaan, waa xweeyaan waana asxaabta iyo maxayatay dadka badan oo kusoo qulqulaya degmada Ayl, halkaas oo ay ka faa'iidi doonaaneen. Amnigu waa furaha koowaad ee fududayn kara qabsoomidda doorashadan loo madlan yahay 25 Oktoobar tan maalmuhu tageen. Saraakiisha amnigu maxay ka filayaan maalmaha ololaha iyo kuwa codayntaba? Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Saciid Axmed Faarax, Xidigle Saciid Axmed Faarax, taliyaha saldhigga ahay. Guud ahaan degmada Ayl waa nabadgelyo, waa xaaladeedu nabadgelyadu waa okay. Doorashooyinkii ololayaasha ka bilaabmay xisbiyadii, xisbiyadana waxaa loo sameeyay habdhaqan baa loo sameeyay. Habdhaqankaas oo ah lagu maamuusayo ama lagu ilaalinayo shuruucda u degan xisbiyada. Xisbi walba maalin buu leeyahay, 12 saac oo maalintii ah ilaa 6 saac oo habeenkiiya buu leeyahay dhammeen. Wax rashaashaada iyo wax dhibaato ayna kama jirto, si wanaagsan bayna u socotaa. Hadeerna waa ku guda jirnay, waa aragtay waa kuwaas laga shaqaynayo. 18 goobood oo seejooyinka oo kaararka laga qaadanayana si toosay uga socdaan kaararkii codbixintii laga qaadanayo, kaararkii waa shaqaynaysan. Guud ahaana magaalada waa nabadgelyo, waftiyo badan baa noo yimid. Magaaladan ku suntan taariikhda dheer ee Sayidku waa u diyaarsan tahay martigelinta doorashada, rabitaanka rayidkuna waa ilinka koowaad ee qorshaha fududayn kara qabsoomidda doorashadan. Horta arintan waa arin ina ku cusub, maxaytay dadku weli uma bislaan, balse waxa weeyaan hadda aad iyo aad bay u socotaa si wanaagsan oo habsamey ah bay u socotaa. Dadkina maxayatay wax qalada ilaa hadda lama hayo. Waxa weeyaan qof kastaaba, urur kastaaba wuxuu soo muujinayaa saameynta ama doorka uu ku leeyahay magaalada iyo dadka uu ku haysto. Aad iyo aad baa maxayatay dadkuna uga qayb qaadanayaanin hawshuna si fiican bay u socotaa oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baay dadka ugu qanacsan yihiin maantay. Waagi hore waxaa la oran jiray noodoon baa keenay, qabiil baa keenay, laakiin maantay qof walba mataqaana codkiisa meeshu oqoladu rabo ama mataqaana ku qanacsan yahay buu la marayaa. Bulshaduna aad bay u soo dhaweysay mataqaana codaynta. Waxaan ugu baaqayaa reer Ayl dad wanaagsan weeye, siday noola shaqayn jireen bay haddeerna noola shaqaynayaan haddii la idmo. Reer Aylow waa u jeedaan maantay meesha aynu marayno horumar baan gaarnay. Wixii la oran jireen meel baa la isla galayo maanta maahan. Nin walba codkiisa iyo mataqaanaa shaqsiyadiisa uu ku ilbaxayaa, cid buu ku dooranayaa. Marka reer Aylow waxaynu u ballanaa sidii nabadgelyada lahayd oo aynu u shaqayn jirnay oo ay la shaqayn jideen oo ay la shaqaynaysaan, inaa haddeerna ay la shaqaysaan xasilloonidana la ilaaliyo iyo nabadgelyada
nabadayna kunladan Puntland waxa la sheegaa inay tahay tusaalaha nabada wada noolaanshaha iyo wadaagga dowladnimada ku qotonta wax wada lahaanshaha guud waxayna falanqeeyayaasha siyaasadda iyo xilereyaasha arrimaha doorashooyinka qabaan inay ku dhici karto doorashadan waqtigeeda aniga Jubla TV garow